عبو اي تاريخ دو تهي لحية طبانكي بيشا كوبي طبناد لباكن ايو افري لباتن وانو تشوغنو مغالة بربرا قبل كساحل الهي مهدي وحا حالكن جيب جيب نوعا تيرينتي عودادك ايو نتيجو ينكي قبل كا حالكن وحان كوشوغنا حسبية دي ايو اروحا دي ايو دمان تيو حالكن كوشوغنا وحانو مهدنا قيا دمان شقالوينيه كاقيب قاتي دورشادان قبل كا iyo guud ahaan commission-kaba oo shaqo weyn weyn runtii qabtay waxaan kala u mahadnaqayaa ciidanka qaranka ee kala duwan oo iyaguna runtii shaqo weyn oo qaran la qabtay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan kala doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo shacabka weynaha Soomaaliland gaar ahaan gobolka Saaxil oo iyaguna runtii shaqo aad u culus qabtay si amniyana ay hawsha ku dhamaatay kayuyada sidii safafka u ilaalinayeen iyo kayuyadana runtii wax lagu daydo ay ahayd iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kala u mahadnaqayaa xisbiyada iyo ururada oo iyaguna runtii dhamaantood nala shaqeeyay shaqo weyn nala qabtay sida u facilitate gareynayeen arrimaha iyo sida u socdeen qayb weyn ka qaatay farsamo wanaageed iyo habsami socodkeeda iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhamaantood cid walba waan u mahadnaqaynaa imkana si gabagaba abay noogu dhowdahay caawaan soo gabagabeynaynaa imkada aanu joogno waa la wada saxeexay ilaahay mahadi weeyaan waad salaamantii ee ilaahay baa mahadlay marka koobaad marka labaad caawo in caawo ay taariikhdu tahay 17kii bisha 12aad 2024 waxaan halka ku soo gabagabeynaynaa ee shaqo muddo dheer soo socotay ee waxa labada degmee Barbara iyo Sheekh soo gabagabeeyay tirintoodii codadka إن شاء الله وحا نقود بدورنا أول فيسسكي كلا إيو نهير قرار وحاق ليس قدتاكو يدي لهاي كالليقو وحا نحن كنقو ما هدنا غينا إذن كقرانك إيو شغالا وينا كلا دوني كمشك درسوين كقرانك سيقار وحا نقو ما هدنا غينا كوح دانا مكالك نغو تشوغنو نغلا غيب كلا ينتي دنبي هالك نلا تشوغي حسبية دا ورادا شغالا هير قرار كمشنك يهير قبل يهير دقمبا waxaa si gaar ah ugu mahadnaqayaa shaqaalihii kala duwanaa ee nafurka soo sameeyay gobolka Saaxil iyo Soomaaliland dhamaantood ka soo shaqeeyay jaamacadaha sidoo kale waxaan mahadnaqayaa qof kasta oo gacan ka geystay in doorashadu si habsami ah u socoto gaar ahaan gobolka Saaxil lala shaqeeyay oo mahadsan yahay sida la wada shaqeeyay qaranka Soomaaliland baa guuleystay bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan runtii ku faraxsanahay in ay caawo gabagabowday natiijadii tirinta degmooyinka degmada Barbara iyo isugeyntii guud ee labada degmee ee Sheekh iyo Barbara gobolka Saaxil runtii shaqo weyn bay ahayd shaqo adag bay ahayd waxaan u mahadcelinayaa komishanka doorashooyinka qaranka heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba oo runtii sameeyay intaan la shaqeynayna shaqana fur leh iyo samir leh karti badanna muujiyay ciidanka amniga qaranka waan u mahadnaqayaa oo maalintii doorashada ilaa maanta aan ka dhaqaaqin halka ilaa waaberiga ilaa habeenimadka ilaa xilli kasta shacabkii codeeyay iyo reer Soomaaliland doorashada taariikhiga ah qiimaha leh ee sida nabadgelyada Ilaahay noogu dhameeyay iyo sida xaragada la u dhacday cid kastoo door ku lahaydna waan u mahadcelinaynaa gaar ahaanna waxaan u mahadcelinaynaa shaqaalaha iyo madaxda komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil oo ah runtii dad karti leh oo aan la ilaawi karin sidii ay uga shaqeeyeen doorashada qiimaha badan leh aadii doorashadii inoo qabsoontay 13kii November waxay runtii inoogu dhamaatay si milgeeyay miisaan leh waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan shacabka weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Saaxil oo runtii si fiican u codeeyay ee nabadna ku codeeyay waxaan sidoo kale mahadcelinayaa komishanka qaranka gaar ahaan komishanka gobolka Saaxil oo runtii ay kuna shaqo fiican qabtay sidoo kale waxaan mahad u celinayaa ciidamada amniga oo runtii ayaga laftoodu door fiican ku lahaa sidii ay habsami ugu socon lahayd doorashadaasu runtii caawa oo ay 16 tahay waxaanu halkan ku soo afmeerinaa insha Allah billahi kariim fiiskii koobaad oo ah tirintii iyo maxaan ku leenaa natiijooyinka hor dhacaha insha Allah qaranka guuleystay waxaa caawa halkan sida la sheegay inagu soo gabagabowday tirintii labada degmo ee Sheekh iyo Barbara ee gobolka Saaxil doorashadeena qabsoontay 13kii November
الحمد لله سي أمنية وناكسن وشرف بدن أي مارت دورشات قبل كوكود عضي سيد الله شاقي وحا آدي آذان ومهد علنا كوميشك الدورشوينكا قارهان قيبت قبل كساحل أسكرتي أمني كسوقي سي ددوينه أو سيدقين وأمني له وشرف له عدي هل كان عاو حن كسوقي بقبين شاقو ساعة بدن قاعدتي اللود لنا نمي والبين تقولها وحويا أن مرنا لقنا سن عاو نسي نظيفة وآدي آذان وناكسن وصور دماتي دي إن شاء الله قرن كسوميلا بقوليستي